مشرح عبد الشكور محمود حسن عدن ومر كلا ورديين وكم بنقضوا قلها ديجان كيد دقمدة بربرة هي مشرحة قلها وكيلة آدم عثمان حربي أيها كرمير الله حريرة وعيقلين تدورشة دا أتقي ديقامدة قبن كي يحيبتا قبل كساحيلة بري وعنا كمي دها ديقامدة أي كرمير كاكوتاقين ديقامدة دمان بيولي برعكبير بهلالي دوحن قراد هايتي تولا دبيتش إيا ديقان كبهدون وعنا يددك ديقامدة سيكو دقنيسي وينو سور دويني يالبادن مشرح يغونا هالكاسي وغم هادنقا يي يغو حويين قدوم يهالكن سيداو شاقرت مساجكا ونريق waxaa lacagna wanu ururnaa wanu hayna saajkaana iska dhameystirno community contribution kaga intii aan diyaar kareen wan diyaarnay intii kala naga yara tan badatay waxa qodobkaas weeye mid ka labaadna salaay sheegay kulli odagana maxamuud balaade waa heedmaanki tuulada uu ku jira liiska gobolka laakiin hadal marka liiska wax la qaybinayo dib iyo dheef gobolka la qaybsanayo luguma soo dare tuulinka kalumba ayaa deegaanka ku jira waxaanu jalaan lahayn inaad ka shaqeyso insha Allah marka soo noqoto waxaan leeyahay noqoto kiigu nasiib ay soo biyo nasiibki koobaad ay dayi maada qof madax ka socda ama ka socda de in gobolka kii koobaad ay maada nasiib helay baad noqoto marka waxaan leeyahay saad noogu aad ugu timi ee bulshada ku soo dhaweeyayso anaga waxaan doonaynaa inaad galasay bulshada halkan degan waa bulshada oo bulshada laaran waa digan balaran waana haddana intii sodon ka sanay Soomaaliya jirtay wali halka wax ku soo laabtay kii koobaad baad noqotay marka waxa weeye horta waxaan marka hore bulshada u sheegaya wixii ay codkay wixii codkayna cidii la siinay waa Cabdi Shakuur iyo cidii wato ilaahay horta waxaan naga martideen anagu idin ka macnihi ma inay ilaahay haydin aqbalo wixii aan waxa weeyaan sawdku de waxa weeyaan neefka la bixinayo oo kale haddaynu nahay reer miyiga de waxa weeyaan marka la ino yimaado ee mid wax doonaya ino yimaado waan aan warday ninki war hebel bay ino yimaado taasi ma soo qabtay ya waxa deelayna weydiinaya maanta aynu haddaynu reer Soomaaliye nahay la ino martay yahay waxa weeyaan sawd doorashada sawdka lagu ridayo sanduuqa weeyaan de waxa la inaga martay waa miyey ku jiraa reer Soomaaliye mise nimanka waynu siinaa waa su'aal yaa waynu ku taageereynaa waxa weeyaan waynu ku taageereynaa haday baarlamaan tahay iyo hadii ay xildhibaan tahayba hadii aan ku dooranayo hadaan ku dooranba wax qabadka xaq baan kugu leenahay ee dowladnu ugu diyaar ahaanaysa waayo waxa weeyaan wax weeyaan sabarka soo baxaan fiina doortay iyo fiina dooranba hanbal iyo ilaahan mugti anaguna waxa weeyaan hadaan ku dooranayo hadaan ku dooranba waxaanu ku leenahay wax qabadka aad harana noogu qabatay dubna waanu kaga rabnaa Cabdi Shakuur dhulka waxaanu kutubta ku haynaa dadka ilaahay oo insiga uu ku abuuray dhulka uu ku abuuray 10 ee jooga soconaya midna dhulka ayaa u mahadnaqo wuxuu raadaa noloshiisa waa inta waa jecel yahay midna waxa diida dhulka oo markaas uu hore isagoo lagu dhaafiyaa fiican Cabdi Shakuur waa jecel ummada khalqiga ilaahay uu ku abuuray oo dhan ba jecel weeye markuu caynka yahay Cabdi Shakuur wixii seega iyo wixii la kulmana nin cilmi u leh inuu yahay oo wixii ilaahay u qadarana uu markuu helo uu ku mahadnaqayo wixii seegana nin ku caroonaya aanu ahayn waxaan u jeedaa ragale Cabdi Shakuur hadii halka wixii uu ka doonayo ka waayo dib uga sii jeesan doona anigu waxaan anigu uma aqaan geesta kale labadan musharax oo goob goob kala hadlayay dadka deegaamadaasi ku dhaqan ayaa waxa ay ugu baaqayeen inay codka siiyaan isla markaana iyagoo u tilmaamaya calaamadaha ay labadaasi musharax ku tartamayaan. Aniga abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan ka rabaa aniga darafteeda maanta ka bixinayaan marka haddaan aadan ka sooray oo alaa isagana abti u ah marka abtiyaashii la soo doonay yaa deynan nima yaa laga dhigtaa anu idhaahdo ninkii la dhalay nimankii dhalay iyo habreerahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii uu watay markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo nin abtiyaashi xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa midna meesha kubaba jirto
halkan markii aanu nimi waa waajibaad iyo mas-uuliyadeed ummadeed oo aanu qaadnay oon ilaahay kitaab gacanta ugu saarnay inaan u adeegno dadkeega haddii codna la siiyo haddaana la siinin mas-uuliyaddeeda weeye inaan deegaanka u shaqeyno wax u qabanno waxaa waajibaadkeyga ah ciidanna lagaga dooni maayo abaa lagaga dooni maayo in halkan way dad badan tahay meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale ee bini-aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay annaga haddaan 10 cod ka helno 10 iska daa 100 annagu dad sharfan baan nahay waan sharafteen xisaab ma taala meesha shuruudna kuma hirnaa waa deeq weeyaan waxaana siinaysaan waa deeq weey deeqdan wixii naga soo gaadhaba waa alxamdulillah waa guddoominaa adna waanu idinkaga mahadnaqinaa sida fiican noo soo dhoweyseen insha allah bismillahi kariim waxaan aad ugu rajo weyne in wax badan laydinla qaban doono insha allah bar haddii weliba aadeed dhulku waa dhulkaa biyaale waa iska waxunbay u baahan tahay deegaanka oo dadku yaro kala durugdurugsan yahay unbaa dhibaatada keenaysa iyo marna ooga loo baxayo marna guban loo soo degay marka alxamdulilah aada baan ugu dadaali doonaa insha allah bismillahi kariim insha allah waxaan maleynaya codka inaan la siin doontaan annaguna wixii aanu idin qabanayno ilaahay hortii haddaan soo baxnay haddaanaan soo bixinba mar haddaan meesha imika aragnay waxbaan idinla qaban doona maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group